dulka iyo mudanayaasha waa salaamaya haddii mowduuc aynu ka hadlayno ee garsoorka runta aynu ka hadalno xaqiiqda runta markaynu ka hadalno garsoorka muddadii dambe oo dhan horumar badan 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 baa dalka laga muujiyay hadday xukuumadda tahay iyo hadday guddigooda cadaaladda sare ee maamula tahay siduu mudane axmedba sheegayey hargeysa u qurhamaaya maalintii dhoweyto nimankan horto hawl bay bilaabeen xagga kabaasidi bildhanka aad bay kor ugu kaceen maxkamadaha haddaad ilaaga aragtaan maxkamadda sare oo kale garabma maysaan si wanaagsan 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 baa wax looga qabto xagga aqoonta marka laga hadlayo gobolladay mareen maxkamadda sare way baxeen waad weydeen ilaa ergaabay socdeen xagga bariga waxa la wixii kiisas ahaa ee maxkamadda sare dadku abiilka usoo qaadan jiray ee ergaabo kale looga imin jiray ama laasaanood kale looga imin jiray halkoodii ugu tageen ay kusoo dhammaystireen sidoo kale galbeedka way tageen geedaha hoostooda dadka ugu tageen dacwad waliba meesha ay taal waana soo dhammaystireen jaamacadaha heshiis bay la galeen hadday ta gabiili tahay tan camuud hadday tahay tii hadda uu sheegay axmeddin hadday tahay in garsoorayaasha ay ku helaan waxbarasho si aqoontooda kor loogu qaado runtii waaxda garsoorku horumar weyn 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 oo dhinac kasta yee naga daadaa waa runtii adduunka labada wax ku taray marka hore ku qabto gebagabadii waxaan leeyahay garsoorku runtii iyadoo dowladduna ku gacansiisay waad ogtihiin dhaqaalahooda kor baa loo qaaday maalintii dhawadu guddoomiyaha maxkamadda sare mareeg xagga galbeedka waxyaabuu ka warbixinayay ahayd in la siiyey garsoorka markii ay saddexaad tahay marka mushaarkooda la kordhiyey ee kor loo qaaday noloshooda oo xagga xukuumadda lafteedu ammaan bay ku mudan tahay culayska ay saartay garsoorka noloshooda in wax laga bedelo iyo dhismayaashoodii meelaha ku shaqaynayaanba ninkan iminka hadda joogaa ee maxkamadda sare joogaana runtii wuxuu muujiyey dadaal weyn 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 oo dhinac kasta qofku hadduu wax hagaajiyey waa in la sheego hadduu wax xumeeyeyna waa in la sheego anigu runtii waaxda garsoorka waxaan arkaa in horumar badan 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 iyo dadaal badan muujiye bogaadin baana xukuumadda iigu soo jeedinayaa iyo maamulkooda sare garsoorka wasalaamu calaykum waraxmatullahi